aanu joognaa xaruntii dowladda xafiiska ra-iisul wasaaraha waxaa soo dhammaaday oo aan hadda ka soo baxnay shirkii khamiislaha ahaa ee golaha wasiirada ee galab kastoo khamiisa ka qabsoomi jirta xafiiska prime ministerka ee shirku maanta runtii wuxuu lahaa muhiimad aad u weyn waxaana lagaga hadlay arrimo taabanaya nolosha iyo xaaladda dalka shirka uu shirgudoominayay ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya injineer maxamed xuseen rooble xubnaha golaha wasiiraduna ay si buuxda uga soo wada qayb galeen waxaa lagaga wada hadlay kow dardargelinta doorashada way ogtihiin doorashadii way jiitantay mudday soo socotay senatarkii ugu horreeyey waxaa la doortay julaay 29-keedii ilaa haddana doorashadii way socotaa runtii arrintaasaa golahu maanta aada isla soo qaaday ra-iisul wasaaruhuna ku tirtirsiiyey in la dedejiyo doorashada xaaladdu waxa weeye doorashadu jiitankeedu wuxuu keenay arrimo badan wuxuu saameeyey dhaqaalihii wuxuu saameeyey noloshii dadka wuxuu saameeyey maalgashigii wuxuu saameeyey daqiiq caalamiga ahaa wuxuu saameeyey shaqadii maalinlaha ahayd ee dowladda oo dadkii mid qof waliba wuxuu leeyahay doorashan aadaya iyo mashquul baan ahay iyo hawl baa lagu jiraa marka si arrimahaasoo dhan looga baxo golaha wasiiradu galabta wuxuu guddoomiyey in la dardargeliyo doorashada qaranka sida ugu fiicanna ay u dhacdo waxaa kaloo ra-iisul wasaaruhu uga warbixiyey xubnaha golaha wasiirada madaxa oo shirkeedii uu qabsoomi doono 7-ka bisha waa loo diray tigadadii iyo diyaaradihii iyo hawshoo dhan waa la isku dib ridday 7-ka bisha ay halkan isugu imanayaan madaxdii madasha qaranku si loo dardargeliyo doorashada isla markaana loo sameeyo waqtiga ay ku eg tahay iyo deadline-ka si shacabka soomaaliyeed ay u ogaadaan waqtiga doorashada ay dhammaan doonto arrimaha doorashada oo inagu raftay maanta golahu aad buu ugu dheeraaday qodobkaasi qodobkaas buu ahaa qodobka labaad ee maanta uu ka hadlay golaha wasiirada lagaga hadlay waxay ahayd oo aada u muhiim ahayd amniga amniga waa lafdhabarta dalka amnigu wuxuu saameynayaa nolosheenno dhan amnigu waxa weeye lafdhabarta qarannimada sidaa daraaddeed ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiiradu waxay isla garteen in la dardargeliyo amniga maadaama lagu jiro xilli doorasho oo aada u adag xilliga doorashada iyadoo mar walba waajib tahay in amniga kor loo qaado haddana waxaa laba goraaleba lasii adkaynayaa xilliga lagu jiro doorashada si loo sugo amniga wuxuu faray ra-iisul wasaaruhu hay-adaha amniga dhammaantood gaar ahaan wasaaradda difaaca wasaaradda gaashaandhigga wasaaradda amniga hay-adaha amniga in ay shaqadooda laban laabaan shaqadooda amniga ay labanlaabaan si ay inoogu dhacdo doorasho ammaana oo codeeyaha iyo musharaxiinta iyo dadweynuhuba ay u galaan doorasho nabad qaba doorasho fiican xaaladda dalkana gacan bira loogu qabto arrinta amniga runtii iyadana aada baa loogu dheeraaday waa qodobkii labaad ee laga hadlay waxa kale oo maanta laysla soo qaaday oo aada u muhiim ahayd abaaraha oo xaalad adag lagu jiro ra-iisul wasaaruhu arrintaa wuu faahfaahiyey kolley dibna wuu kasii sharaxi doonaa xaaladda abaarada lagu jiro iyo dhibaatada iyo ilaa hadda jawaabaha ka yimi saaxiibadeenni caalamiga ahay iyo howlaheenni iyo waxyaabaha ay xukuumaddu ugu talagashay ra-iisul wasaaruhu kolley uu ka hadli doonaa maantana aada baa arrintaa looga hadlay waxaa kaloo maanta shirka golaha wasiirada lagaga hadlay arrinta caafimaadka waxaa soo laba kacleeyey oo hirkiisii saddexaad ina soo gaadhay covid-19-kii qaybtiisii omicronka arrintaana golaha wasiiradu isla soo qaaday in guddiyadii dib loogu yeedho coronaviruska ka shaqayn jiray ee xukuumadda ahaa arrimaha ugu waaweynee maanta shirka golaha wasiirada lagaga hadlay taasay ahayd xooggoodana wuxuu ku dhacayay arrimaha siyaasadda doorashada madasha shirka iyo qabanqaabadeeda ee laisu imanaya si loo helo deadline-ka doorashada iyo arrimaha amniga oo runtii dhammaanteen ina taabanaya intaasaa shirkii golaha wasiirada maanta lagaga hadlay waana mahadsan tihiin wixii su-aalana waa ka jawaabi karna